Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad waa mar kale walaalkiin geela show maantana waxaan idiin wadaa xikmado xul ah oo ku xiise gelinaya kuna anfacaya haddaad ka faa'iidaysato inta ka dhiman noloshaada ee qaar isii waxyar dareenka jirkaaga iyo duurka maqalka dhagahaaga adoo mahadsan mar arnabaha ka quusan waxaad si dhab ah u rab way adag tahay in la sugo laakiin waxaa ka sii daran oo ka adag inaad ka shanlayda hadhow goortii aad aqbasho qof waxaad aqbashay wixii ay horay u soo mareen oo dhan sidaa darteed dib ha u soo go'an hana u adeegsan goortii aad qof necbaysato ama aad nacdo wax kasta oo ay sameeyaan waxa ay noqonayaan kuwo kaa xanaajiya haddaba ha gelin niyaddaada wax neceeb ah qaarko ugu wanaagsan waa inaad horay u socotaa xaafiise oo iska ilowda kuna dadaasho inaad guulaysato marnaba ha siin qof qanaacadaada ah inay ku daawada adigoo dhibaatoonaya boqolkiiba 80 dadka way iska aamusaan xitaa kolkii ama markii ay rabaan inay wax yidhaahdaan si ay uga fogaadaan muran dhex mara qof ay rabaan ama ay danaynayaan marnaba si aadaha ugu xirdaanin qof haddii uu isaguba sidaa oo kale dareemi sababtoo ah jeceyl hal dhinac ah maskax ahaan ayuu ku baabi'in karaa ama ku dhibaateyn karaa marraba in ay runta maqlaan sababtoo ah ma doonaya in dhalanteedkooda la burburiyo marnaba been ma noqoto run qaladna ma noqdo sax xumaanna ma noqoto wanaag xitaa haddii ay aqbalaan ama rumaystaan dadka oo idin yaysan ku galin kalsooni saa'ida ama yadad diilo badan goortii qofku yidhaahdo waa ku jeclahay su'aasha saxda ah waxaa weeye ilaa goorma sababtoo ah sida xilliyada sanadka isku badbedelan ayay dadkuna isku badbedelaan goor xumaan lagu sameeyo dadka daciifka way aargoostaan dadka xoogganna way cafiyaan dadka caqliga badanna way hilmaamaan qofna ma oga halganka aad ku jirto qofna ma oga murugadaada qofna ma oga xanuunka laakiin waxay dhammaan ogaadaan oo sii wadwadan haddaad samayso halkaba dadka qalbiga fiican wax badan bay dadka caawiyaan wax badan bay bixiyaan si dhab ah ayay wax u jeclaadaan haddana waxaa soo gaara waxyeelada iyo dhibaatooyinka ama mushkiladaha ugu badan waxayna awoodaan inay ku qariyaan kuun dareen oo murugo hal dholo caddeyn oo farxad iyo furfurnaasho ah mararka qaar dad masaafooyin fogfog ama kuun mayl kaa fog ayaa ku siin kara farxad aadan garhelay kuwa dhinacaaga jooga oo aad kuugu dhow ha uu noqon la lahaaday ama addoon shaqadaada ha ku lumin waqtigaaga iyo fursaddaada wax aan dan kugu jirin ha ku dayicin daryeelka naftaada madadaalo micno la'aan ah ha u baabi'in naftaada shaqsi ama shaqo aan horumar ku gaarsiinayn kama dhigi kartid kumana qasbi kartid qof inuu ku jeclaado waxa aad samayn karto waa inaad noqoto qof la jeclaado wixii soo harayna ayaga ayay u taalaa ee u daa calaamadaha qaangaarnimada dhabta waa markii qof ku dhibaateeyo kadibna aad isku daydo inaad xaaladdooda fahanto iyo waxa ay sidaan kugu samaynayaan intii aad isku dayi lahayd inaad ka aagoosato si taxadar iyo feejignaan leh u dhagayso sida uu qof u hadlo marka wax kaaga sheegayo qof kale tani waa sida ay kaaga warramayaan markay dad kale kaala hadlayaan maalintu
maalintu inay kuu noqoto mid qayr badan oo danahaagu kuu wada qabsooma waxay ku xiran tahay subaxii markaad hurdada ka soo kacdo wixii aad ku bilowdo halkii aad ku bilaabi lahayd inaad facebook eegto ama aad email ka jawaabto ama war dhagaysato ku bilow allihii ku siiyey fursadan labaad noloshaada inaad u sujuuddo hoosto ku shukrido aadna ducaysato marka aadan fahmin dhibta ku haysata indhaha isku qabo neefso gacmahana kor u taag kadibna dheh ilaahow waan ogahay in wax kasta qorshahaaga ku socdaan wax kastana sabab ku dhacaan ilaahow iga caaw sidii aad uga gudbi lahaa marxaladda ha murugoon haddii dad aad abaal badan u gashay kugu jisaaraan ama cadow kugu noqdaan xasuuso alle oo dadka abuuray nimco badanna siiyey ayay ku casiyeen aysanna addeecin awaamiirtiisa maxaad ka filee adigoo maskiin daciifa ah waa caafimaadka waxa ah hantida dhabta ah ma ahan xoogaa dahab ah ama lacag lacagtu waxay kuu iibin kartaa sariir qaaliya laakiin kuuma iibin karto hurdo iyo si nabad ah inaad ku seexato ku dadaal daryeelka naftaada haddii aad adiga oo ah nin xasle ah is aragto inay aad kuu soo jiiteen gabdhaha iskuulka dhigta xaaskaaga uu iib dharka iskuulka biyuhu waa waxa ugu jilicsan haddana waxay dilaaciyaan dhulka waxay dhaqaajiyaan dhagacanta waxay dejin karaan maraakiibta tan waxay si cad ku tusaysaa mabda'a ah in dabacsanaan iyo deganaan aad kaga guulaysan karto wax kasta oo aad u adag sabarku ma ahan ilaa waqtiga aad sugi karto balse waa sida wanaagsan ee aad u dhaqmi karto inta aad sugayso marnaba ha is-oran way kaa daaheen wixii aad sugaysay ama weligaa ma helaysid wax wanaagsan ayaa u muuqan kara xumaan haddii dhaanka mugdiga aad ka eegto wax xun ayaa u muuqan kara wax wanaagsan haddii aad ka eegto dhanka iftiinka sida dadka wax u arko ama u cabbiraan ayaa kala duwan ha ka caajisin hana isdhiibin halganka aad maanta ku jirto wuxuu kuu diyaarinayaa awoodda aad berri u baahan tahay dhib kasta oo ku soo maray waxay fursad u ahayd koritaankaaga qofnimo dadka qaarkii waxa ay la yaabaan ama ay isweydiiyaan sababta dhibaatada ugu soo noqnoqonayso ma ooga in imtixaanka iyo cashiirada la soo celceliyo ilaa qofka wax ka barto ama wax ku qaato qof miskiina ama baahan haddii uu wax ku weydiisto ha ka baqiilan si wax kasta oo aad awooddo awow sabab baa ku kulanteen adiga ayaana lagugu eegayaa in wixii alla ku siiyey aad wax ka biciso iyo in lagaa soo celiyo ama barakada lagaa qaado yeelo saaxiibo iyo asxaab laakiin ha hilmaamin dadkii adduunka ku keenay oo ku soo saaray xasuusnow inay ku sugayso inaad dad koriso tababarto heerna gaarsiiso xiriiri qaraabada xaqdhow dariskaaga oo xushmee dadka kale xushmee dadka kale si adigana lagu xushmeeyo halkaad inagala socotaan waa barta aan ku leynaa youtube channaalka ee gela show fadlan haddii aad inaga cusub tahay noo saar subscribe-ka furana gambaayalka si aysan kuu dhaafin sheekooyinkeena joogtada ah siina sheer garay oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan adiga oo mahadsan wabillaahi towfiiq